madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biiha Cabdi ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo xabaalaha xaraf ee duleedka caasimadda Hargeysa loogu sameeyey marxuun Axmed Yuusuf Siciid oo ka mid ah haldoorka miisaanka ku dhexlay bulshada reer Soomaaliland oo dhowaan ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biiha Cabdi oo ka hadlay doorkii shariifka ahaa ee marxuun Axmed Yuusuf Siciid uu ka soo qaatay dubudhiskii iyo horumarintii dadka iyo dalka reer Soomaaliland, waxaana uu ku tilmaamay in marxuunku uu bulshada uga jiray kaalin mug iyo miisaan san ku dhexle. Ilaahay ha u naxariisto, wixii muslimaan ka horeeyeen Allah u naxariisto, qoyskii iyo reerkii iyo qaranka Soomaalida Ilaahay samireeyaan ha ka siiyo. Oday weyno dadkii mutacallimiinta ugu horeeyay buu ahaa, raggii iskuul tareeliska klaaskii ugu horeeyay buu ka mid ahaa. 7-tankiina wuxuu tagay Kenya inuu iskuulka ka soo bartay engineering, 16-tankiina wuxuu tagay Ruushka 6 sano uu joogay mechanical engineering, warshadii caanaha, tii hilibka, tii sokorta, wixii warshadii jirana maaray ka soo noqday. Markuu dambaysay agaasimihii waxaa wasaaradda isgaarsiinta xamar wakiil la joogay 6-7-tankii wuxuu u cararay Sacuudiga raggii ka cararay ahaa afweyne muddu halkaana ka dhahay shirkad qandaraas ku ahaa oo dhismaha ah iyo muciye jidde iyo meelaha kabacdina wuxuu gudbay Ingiriiska 28-tankiina raggii asaasi asanan buu ahaa guddidii ugu horreysay asanamtu ka mid ahaa inta ka dambaysay gudabaa dadkii halka kun buu ahaa magaciisa naanaystiisa waxaa loo jiray xerow xerow waxaa loogu bixiyay meeluu joogaaba kabay tagay salaadii ruush keenaya meel walba nin weyno wuxuu ahaa dadko dhan yaqaanay dadka ifi aakhirewa shaqaystay buu ahaa dad badanna uu ka tegey wax badanna qaranka uu qabtay ilaahay isaga iyo intii ka horreysa waxa u naxariisto inagana ahayn uga daba naxariis ilaahay inuu qabriga u nuuro cadaabta qabriga kor yeelo ilaahay jannadiisana uu aakhire geeyo waxaan qiraya oo aan cid walba qiraysaana misana inay cid walba qiraysaano addoon aad iyo aad iyo aad wanaagsan ahaa addoon baarriya inuu ahaa adoon aanad codkiisa maqli jirin qofka la taagan qofka ku xiga aanu maqli jirin adoon aan isleeyahay maanta cid alaala cid wax ka sheeganaysaa ma jirto ayuu ahaa axmed wuxuu ahaa nin taqiya nin wuxuu ahaa moogtahay aada u fiican ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii eebba waxaan uga baryaynaa inuu jannada firdowsi ka waraabiyo axmed yuusuf magaalada brisel odaygeedu buu ahaa iyo magaalada cardif odayg wuxuu ahaa bulshaawiya waxaan ku xusuustaa waxa weeye maalintii shafiid wareejinayay ururkiisa ninka keliya ugu horreeyey ee lacag wareejiya buu ahaa urur ay leeyihiin Soomaaliland taqiya buu ahaa nin dadku nabadgeliyey buu ahaa ilaahay isagana ha nabadgeliyo marti la jecel yahay allaha ka dhigo nin wanaagsan buu ahaa axmed yuusuf saciid wuxuu ahaa nin aada u fiican oo deggan oo dadku ka nabadgaleen waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehelkiisii khaasatan xaaskiisii caruurtiisii inuu halgankii taariikh ku lahaa horumarka Soomaaliland taariikh ku ahaa intanu dambaysanay inuu ahaa oday nabadeed dabad iyo gudaba markuu gudaha joogana ka shaqaynayey markuu dabadda joogana ka shaqaynayey reer Bristol baan arkayey oo lahaa waxa nagu soo bannaanaatay kaalin weyn ilaahay qabriga ha u nuuro axmed wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd 1940-kii ayuu dhashay ifka waxa uu kaga tegay 6 caruura iyo 13 ay sii dhaleen iyo hooyadood hal xaas buu adduunyada kaga tegay ku guursaday ku lahaa sugeynta dadkaas waa 20 weeye caruurta adduunyada kaga tegay waa 4 wiil iyo 2 gabdhood iyo 13 qof ay sii dhaleen ilaahay waxaan uga baryayaa inuu qabriga u nuuro ilaahayna waxaan uga barnaa jannatul firdowsa dadka ka soo qayb galay inuu ducadooda u aqbalo dhammaan qoyskii iyo qaraabadiina على قمع التلفزيون كيستار هرقيسة.